بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت يا تاريخ الطاي تضرب بيش اللواد لو كن لاتني سدح وحن كان رباه إن كسر جيديه ورمرتيد كسر بحي حكومة الفدرالية كسر مالي وكسر بسن حالة ده مجال ده كاسو كسر أقران سدة دولة ده وحي سد ولا سعودي شيركي ولا تشيء كسر عدي مجال ده لاسعود يا جبل عدي ده يقدم بيجي ويهرمود ككاهين ما دحضر دقن كأي ورمرتيد كسر بحي waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xuntah dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geesanaya khasaaraha nafeed barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed sidaasi awgeed dowladda soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada laascaanood namber co dowladda soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhaxaysa dad soomaaliyeed oo walaalo ah degaan iyo dhaqan wadaaga dhibka u dhaxeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona labo dowladda soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka wado kasta oo kalena ay uga sii darayso saddex dowladda soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horay loo soo tijaabshay kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah sidaas awgeed waxay dowladdu ku baaqaysaa in si deg deg ah loo joojiyo colaadda dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arimaha laysku hayo afar dowladda soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadida dastuuriga ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxayna dowladdu ayadoo ka duuleysa mabda-aad soo dhoweyneysaa rabitaanka iyo go-aanada dadka reer lascaanood shan dowladda federaalk soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada lascaanood lix dowladda soomaaliya waxay dadka soomaaliyeed iyo haadaha maxaligaah iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee laascaanood ka soo barakacay ugu dambeyn dowladda soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan deminta colaadda ka soo cosbonaatay laascaanood iyo xaaladda jirta iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal wabilaahi towfiiq